عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم داود يال ميل والبا عاد جوكتا أنا كسو لبادة وركا تي في عالمي أفريقيا كيبل أنا وحاولة أنا يا إذن السعودسين إيسا قد بدأ أكو داون دون تانا وحاكم دا مدحوينا جمهورية فدرال كسوماليا محمد عبد الله أي فرماجو oo xilka ka qaaday la tariisa dhinaca amniga isla markaana magacaabay la tariyay cusub Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo maanta dhagax dhigay wadada 30ka ee marta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Diyaaradda Turkish Airlines oo muddo 3 maalmood ah ka soo degi weysay garoonka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta ku soo degtay garoonka magaalada Muqdisho. Saddex qof ayaa ku geeriyootay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu rasaas ku furay nin hubeysan goob lagu qaybinayay raashin. Degmada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Galmudug oo laga dareemayo caleema saarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Howlgal lagu xaqiijinayo amniga ayaa maanta ka socday qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Africa Cable. Eu diyaar garow warkii oo faahfaahsan.